بسم الله الرحمن الرحيم جامع عدي عمود بورمي وحا كان عاي وحا تاريضة بكدعين عما دول سمرون آن كدعين ويل مجارتين او ارضايا او صوماليا او ليرادو ابراهيم عبد الشكور الهي او نحريستي اي الالادة اسكري كميدة الالادة جامع عدى يوتوكتي وحا وي انيغو مركان قيميهي وجيتك وحا وي وياها بواكوس اتداد ورعدا او قلو مامور كوسدين ته موسى بيعي دد كان ريكوفو كان ديبي كو هيين لكن هدا ما دام بورا ما ايتا هلك علمي لو اادو وحا لا دونيا جامعادي ان لا عيبيو او لا كلا ديرو مركا ويلكاس اسرنعي با لو دلي ويلكاس سياسات با لو دلي اي ان اردادا كان لعبسي غريو بيان با لا شيغي او وحا لا يرا علم بو سيتاي دعايدا سوق سوغلين علنا ما ودا ويلكا ير ابراهيم عبد الشكور تليفون با تليفون بو وسو تي جامعادا و او لابتي لهجدي سي لا غرتي وا لا توغتي مركا وري عبد الرساق كيكو ايغو جيري قدكا بل اسغا waxaan weydiinaya marka hore faahfaahinta wiilka iyo xogta uu hayo kadibna waxaan falaqayn doonaa eebtan iyo fulxumadan iyo dakanadan ee maamulka Muuse Biixi ka dambeeyaan ee lagu dilay wiilka aan daayra ma maqasho sifii ala ku maqla aad hortaydi salaamaya in dhamaan saaxiibta kugu jirta waxa weeye baraha bulshada ee YouTube iyo waxa weeye Facebook iyo baraha bulshada dhamaan aad isticmaasho een horta waxaan ugu tahsiinaya dhamaan een qoyskiisi iyo deegaankiisi iyo ardaydi la galaaska ahayd la fasalka ahayd iyo la jaamacadda ahayd iyo waxa weeye umada Soomaaliyeed ba een geerida walaalkeen ku timid Ibrahim Cabdi Shakur oo si xandara loogu dilay een jaamacadda Amud ee gobolka Awdal ee garhan magaalada Buurama Ibrahim horta een waxa jira shaqo budbadaay hadda ay soo galiyeen qoliyaha ee gobolka haysta iyo maayarka iyo barasaabka iyo ay ka hadlayeen ay lahaayeen bariga sanaag bi ka soo wajeen labadooda iyo muunmanaa ay wax ka sheekeynayeen een wax ka jira male Ibrahim wax aanan u sitay male Ibrahim Allah uu naxariistay markaanku wuxuu doonay isagii saddex dhalinyaro oo kamid waxay doonteen een saaka ayay tahay kulahaayeen kulliyada engineering-ka ay u dhiganayay jaamacadda Amud imtixaan ayay waxay kulahaayeen jaamacadda kadib wuxuu kaga soo tagayaan wuxuu kaga soo tagay telefoonkiisii uu doontay askar meesha joogtay ayaa waxa weeye nimankii dib u celisay telefoonkaygiina siiyay dhaheen kadibna waxa weeye safdhaaf meesha ka dhacay baas ayaa lagu furay dhalinyaradii dhalinyaradii Ibrahim Allah uu naxariistay laba kalena waa dhaawac Ibrahim bal sheegayaa laakiin labada kale ee isbitaalka jooga haddeen dhalinyaro aan u diray oo dhiig u shubaysay oo magaalada joogtay aan u diray laba dhalinyara ayaa dhaawaca oo joogta een waxyaalo badan oo waxa jirta propaganda oo meesha ka socotay laakiin waxa la rabay kaliya in jaamacadda Amud umada la nacsiiyo jaamacadda Amud waa hoyga aqoonta umada Soomaaliyeed waxa dhigata in ka badan kumanaan arday oo ka timiday dhammaan deegaanada Soomaalida hawbanaadaan dadka ee reer Galmudug iyo reer Buurland ee dadka waxa weeye habar gidir iyo majeerteen harti dhulbaantay iyo warsan gali hawbanaadaan waxa weeye in la magacdilo jaamacadda ayaa ka socotay hawii dhalinyarada maan dhawid konton dhalinyara ah oo xusay 1 July waxaa lagu xiray een laga soo qaaday magaalada Buurama waxaa lagu xiray Gabin iyo Hargeysa lagu xiray Mandheere iyo Barbar iyo dhulkaas la geeyay 22 kamid waxa ka soo jeedaan deegaamada Puntland iyo Galmudug waana dad xusay waxa weeye calankoodii watay xusay xaqna u leh inay ku noolaadaan waxna ka bartaan een deegaankana soo gelinay waxa weeye income soo gelinay een dhulkoodina joogay dadkoodina la joogay een waa ma waa propaganda kale ay soo taxeen maamulka tabar daran ee Muuse Biixi uu soo taxay een maanta waxay la soo hor istaageen een ardaygaas wuxuu ka soo jeedaa bariga Sanaag ardaygu ma jeerteen buu bariga Sanaag kama soo jeedo wuxuu ka soo jeedaa Boosaas in ma jeerteen buu ha een ninka xabadu kaga dhacday kulliyada wuxuu ahaa qabiil ahaan warsan gali laakiin waxa weydiiyey shaati buu ku dilay iyo jeedka ku dilay nin qabiil ma ahayn waxay nin min dowladeed buu ku dilay waa isku dir la rabay in beelaha halkaan degana deer la isku duro ayaa wax halka laga leeyahay wax weyn halkaas isku wajeedin iyaga xii marka waxaas marka arintaas saas u dhacay daaro waay Cabdi Rasaaq waa maasan tahay oo sii deynaya waxa weeye odayaasha samarroona daan la hadlo iyo dhalinyarada waxa weeye waxa hadda weer lagu yahay waa boorame oo lagu xiray ma taqaana maalin kasta ardaydii waxa hadda weer lagu yahay waa jaamacadda Amud inaad difaacataan iyo dadku inay ka tagaan ka yaacaan labadaba dooqooda idinkaale ayaan leeyahay samarroon een rashi saaqna waxaan leeyahay dhalinyaro saaqo waxa la idin beerayaa waa dakaro aad maanta passport garow uga doonin waa wadanka si in la soo istaago waxa la isku diray wadka Soomaaliyeed
aqligana gili mayo waxa ay muuse biixiyey maamulkiisu ay wadaan oo ah odagii dahab shiil xaj maxamed saciid iyo ragisi shirkadaha fooqay ka dhisanayaan muqdisho way ka raacsanayaan een culumadii isaaqna waa tagayaan muqdisho laakiin haddii wariyey fanaan tago iyo abwaan waa la xiriyaa holintu abayaa oo matii karo kama shaqaysan karo shaqo waa shaqo qofkan siyaasad ku lug lahayn in loo dhibaateeyo tagis magaalo oo asawati karta muqdisho matii karta ilaado taana waa heybnaceyb iyo isirnaceyb iyo cunsuriyad qaawan oo aan isleeyahay lama mahadin doono markaana waxaan qabaa waxay ka shaqaynayaan cunsuriyiinta muuse biixi isaaqow ha yaraysanina haddaad yaraysataa waxaa shala ka da'woonayseen ee ahayd in laydin beegsaday in laydin cunsuriyeeyey inaad cadaalad darradeedu kula kacay ayaa imaan doonta waxaa hadda falaysaan weeye wixii shala aad mataqaanaa aad ka cabanaysiinba maanta samaynaysaan ama maamulkiinu samaynayaa waxa weeye abwaan shaacira la magacaabaa yuus shaacira la magacaabaa la yidhi oo shaqo la siiyey nin la yidhi afka soomaaliga horumarinta shaqo lagu siiyey siyaasadda xuu ka soo galaa maxaa loo eryanayaa ninka lacagta leh fooqyada leh waa kuwa rag isaaq xamar ka wada ganacsanayo ee wada jooga ka degaya waa rag ganacsadaha waa kuwa mataqaanaa ee culimmada tegaya wacdii kasoo jeedinaya maxaa lagu haystaa ninka wariyaha ah ee idaacadda u shaqaynaya maxaa lagu haystaa ninka fanaanka heesaya ma siyaasada ku jira maxaa lagu haystaa mataqaanaa qofka abwaanka afka soomaaliga qoraya maxaa lagu haystaa waa cunsuriyad waa nacayb waa isirnacayb waxay caddaynaysaa inay qaraxyada ka dhacay muqdisho maamulka muuse biixiye hargeysa laga soo abaabulayo waxa weye waxaan waa arrin soo socota wey waana waxaan aqoonsiga ay ku heli doonin weligood weligood aqoonsi heli maayaan intuu qofka soomaaliga ay dhibaateynayaan leh calanka etoobiyana waa la ogol yahay calanka soomaaliyeed qofka qof qaadan karna ma leh ee dadka la dhibaateynayo ee cunsuriyaga weligood aqoonsi heli maayaan weligood ama kiniisada fura ama cirka ka dhaca weligood heli maysiin laakiin waxaan leeyahay kolba haddaa idinku dullowdeen dhalinyarada beesha isaaq ha dullaynina oo nabad dhulka ha ku maraane ka daaya cunsuriyadda colada u beenaysaan haddaad diidaan wallahi dadku waa qabiil wax baandin la xishoodo qof kastaba gacantiisa waxay u goysu qaadi doonaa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 
ardayda jaamacadda Camuud, gaar ahaanna annagoo ah ardayda reer Puntland ee walaalkayo Ibrahim Salaad oo maanta gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Bowrama. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kala tacsida kala qaybsanaynaa waalidkii iyo faamilkii uu ka baxay Ibrahim, oo leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Intaa ka bacdi, haddii aan halkan ka sheego sida uu dhacay dilka walaalka iyo Ibrahim. Ibrahim wuxuu arday ka tirsan jaamacadda Camuud, dhigtana faculty engineeringka Safar Moor. Waxaa dhacday inuu galabtii uu galay imtixaankii finalka ahaa, uu kaga gudbayey Safar Moorka, uguna u gudbayey juniorka. Wuxuu si nabada ku soo dhammaystay imtixaankiisii xaafadiisa ku yimi. Waxaa dhacday inuu taleefankiisii ama mobilkiisii smartphone-ka ahaa uu ku soo ilaaway xaafadiisa, jaamacadda ku soo ilaaway, ka bacdina uu damcay inuu jaamacadda dib ugu laabto kana soo qaato taleefankiisii. Sidaa daraaddeed halkaas ay ka dhacday inay is-afdhaafaan ciidankii joogay jaamacadda, sidaasna walaalkayo ay TC ku noqotay waqtigiisiina uu intaas ku dhammaaday. Waxaa kaloo jira warar suuqa ku jira in Ibrahim uu sita calan Soomaaliya ama uu xidhnaa calan Soomaaliya. Halkan waxaa ka cadeynaya inaanu Ibrahim wax calana sidan, wax calana xidhnayn, ee uu ahaa arday imtixaan soo galay, amba imtixaan ku jirin uu ahaa, hawlahaasna uusan ku jirin. Marka waxaa nasiib daran noqotay xilli kanina soo kiciyey in walaalkayo oo meyda warar been ah lagu laro dhimashadiisa ama tacsidiisa. Waxaa leenahay kole kiiska hadda dowladda gacanta kula jirta. Wadaahar cali sugan dabaysha gudaha madaxdo inay ciyaarsiiso wiilkii Ibrahim Cabdishakuur. Ilaahay u naxariisto qoyskiisii iyo ehelkiisii. Tacsi ayaanu dirayaa. Waxaan leeyahay inna lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ninka injineerka ahaa ee mustaqbalkii dalka ahaa ee jaamacadda Camuud lagu dilay, aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaaraynay, cambaar ayaana dusha uga tuurnay. Mahadsanidiin.